ganacsade Soomaaliyeed oo maanta lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Gudoomiye Aadan Madobe oo lagu eedeeyay inuu hakiyay mooshin ku saabsan xaaladda laascaanood waa maxay sababta? Waxaan sidoo kale idiin haynaa maanta Ruushka oo gantaalihii ugu badnaa ku qaraacay dalka Ukraine iyadoo la sheegay inay tahay duqeyntii ugu xumayd oo noocyad ah. Aanu ku bilownay ee Xildhibaan Sahre Bunduubte oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliga ayaa ku eedeysay gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madobe inuu hakiyay mooshin ku saabsan qalalaasaha ka taagan magaalada Laascaanood. Xildhibaan Sahre Bunduubte oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in ka badan 20 xildhibaan inay diyaariyeen mooshin ah in baarlamaanku wax ka yiraahdo dhibaatada ka taagan Laascaanood iyo xaalkeeda. Xildhibaanadu waxay sheegtay inay tahay wax laga xumaado in baarlamaanka Soomaaliya uu ka aamuso dhiigga ku qubanaya magaalada Laascaanood. Sahre waxay ku eedeysay Soomaaliland inay ciidankeeda si toos ah u bartilmaameedsanayaan shacabka ka mudaharaadaya dadka rayidka ah ee lagu dilay gobolka Sool. Mooshinka la keenay waxaa laga hadli lahaa sida xaaladdu tahay, maxaa taagan dadkan yaalaynaya, maxaa loo laynayaa, maxay tahay sababta intaas ayaa la rabay in laga hadlo, ayay tiri. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa ku cabiro baarlamaanka, waa inuu gudoomiyuhu dhabar adeeg u muujiya kala aragti duwanaanshaha xildhibaanada, ayay ku dartay. Hadalka xildhibaanada ayaa ku soo aaday xilli magaalada Laascaanood uu ka socdo mudaharaad looga soo horjeedo joogitaanka Soomaaliland. Dhanka kale, kooxo hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa shalay ku toogtay muwaadin Soomaaliye deegaanka Kuuse kale oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta burcadda hubaysan toogteen ayaa lagu magacaabi jiray Allah uu naxariistay Cismaan Aadan Sheekh Buule oo si weyn looga yaqiinay magaalada Port Elizabeth iyo nawaaxigeeda. Marxuumkan ayaa shaqadiisu ahayd wareejinta rootiga uu ugeyn jiray goobaha ay ganacsiyada ku leeyihiin Soomaalida iyo ajaanibta kale ee ku yaala deegaanada hoostaga magaalada Port Elizabeth ee loo yaqaano BE. Muwaadinkan maanta la dilay ayaa la sheegay in shalay uu ka badbaaday weerar noocan oo kale ah oo ay doonayeen in burcad hubaysan ay ku dilaan, hase yeeshee maanta oo kooxo hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah ay weerar kale ku dileen. Dilka ganacsadahan Soomaaliyeed kadib waxa goobta gaaray ciidamo ka tirsan dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo baaritaano aan wax natiijo ah ka soo bixin ka sameeyay goobta uu falku ka dhacay. Dalka Koonfur Afrika waxaa mar walba ka dhaca dilalka noocan oo kale ah oo ay geystaan burcadda hubaysan ee u dhalatay dalkaasi, isla markaana ay ku beegsanayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku leh goobaha ganacsiga. Ugu dambeyntii, Ruushka ayaa gantaalo ku qaraacay Ukraine mawjadihii ugu weynaa ee toddobaadyo gudahooda, kuwaasoo waxyeelo u geystay xarumaha korontada iyo kaabayaasha kale ee muhiimka u ah inta lagu jiro cimilada qaboobaha. Taliyaha ciidamada Ukraine, General Valery Salusyani, ayaa sheegay in Ruushku 96 gantaal ku riday xarumaha tamarta. Ciidamada Ukraine ay soo rideen 40 gantaal. Saraakiisha maxalliga ah ayaa sheegay in weeraro lagu dilay ugu yaraan 2 qof agagaarka Kharkiv, magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine. Weerarada ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan 7 qof oo ku kala sugan guud ahaan dalka. Inkastoo khasaaraha weeraradu ay sii kordhayaan, iyadoo mas-uuliyiintu ay qiimeynayaan dhacdooyinkii dhacay, Ruushka ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u diray gobollo bartilmaameed ahaa habeen hore, ka hor inta aan la ballaarin duqeymaha cirka iyo gantaalaha badda ku salaysan. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sidaas sheegay. Dhawaaqa digniinta ah ee duulaanka cirka ayaa ka dhacay dalka oo dhan. Militariguna waxay ka howlgeliyeen nidaamyada difaaca hawada ee KYAV. Maamulka gobolka ayaa sheegay. Wasaaradda Difaaca ee Ukraine ayaa sheegtay in weerarku uu waxyeelo u geystay 18 dhismayaal la degan yahay iyo 10 qaybood oo kaabayaal muhiim u ah oo ku yaala 10 gobol. Ruushka ayaa weeraray xarumaha tamarta iyo biyaha Ukraine ku dhowaa toddobaad kasta tan iyo bishii Oktoobar, iyadoo ciidamadiisa dhulka ay la halgamayaan in ay dhulka qabsadaan oo ay hore u sii maraan. Duqa magaalada Vitali Klitschko ayaa ka digay koronto la'aan ka jirta caasimadda isagoo dadka ka codsaday inay kaydsadaan biyaha. Degmada Koonfur Bari ee KYAV ee Port Naichi, qarax ayaa dhulka la simay ugu yaraan 1 guri, wuxuuna jabiyey albaabada, saqafyada iyo daaqadaha dhowr kale oo ka ag dhowaa.
wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ku tilmaamay weerarada kuwa waxshinimo ah oo Ruushku aysan waxba ka faa'iideynin. In ka badan 10 bilood oo dagaal ah kadib, Ruushka iyo Ukraine waxa wali ka dhex socda dagaal aad u foolxun. Militariga Ukraine ayaa dib u qabsaday dhul badan oo Ruushku hore u qabsaday oo ku yaal waqooyiga bari iyo koonfurta dalkaas, waxayna sii wadaan inay iska caabiyaan isku dayga joogtada ah ee Ruushku ku doonayo inuu ku qabsado dhammaan gobolka Donbas.